انا كمد لا لوش لي غاتي لا لوش حالي غاتي افرتن دولار لي غاتي شن دولار وحالي رينجو او ناش ناشا اي اداد لغاق ديگا سي قرح خطر لغاق سو سارا صدن اشن دولار وحالي غاتي بوفن تيا لغاق غاتي نيك بيدو وطاهو افرتن افرتن صدن اشن كنتن وكوحسة طبعا نيك بيدو وطا لكسي نيك اذا وطا حدو الله عاور رفت الله حتى ما كيلي قريب فلان قلي على هاي عشان دور لحد دور هي اللي قلي كرا قفل بقى أوفا كنا بلا كهر مجالنا مقتشة وحكتنا كان قلي نظام لوكل حكمين يموتوا يك يدو لوكل السمية A E B وحال الشيء إن كل واحد كنتم كل أموتوا وكده حشقة سجودها عاصمة ده سل لوكل حكمية ومام الكودة دجية نظام كان وحد صوب هاي إن موتوا يك لوكل السمية A E B ده إن حدو A ده أي بدن تهاي بيدون أيرتال مانتو جمعة مقالة مقدشو اي عاصمة دا صوماليا وحاكا شاقين ايسا موتا دا ايدا مركا اد ويجيسو بجاجلي دا يددك عادي قا وحاي كوشا قيان ان ايدو بدان تهاي بيدنا او ايرتاي وحاين عان انتا سي لغو سوامي ان انتا بدان بجاجلي دو ايدو العقا اي كوب بحينا ين سي اي لوسيو تاسنا اي كنتي ان ايدو اي بدتو حدبا ودياشا موتا بجاجكا ايدا ما امين سيهين ان بيد اي كبدين محيسا دباتا اي كوقبان بنا شودا وقتي هراء موتوين كلا بوفيني دتكي قف والبا أرتب عير هذين إذا هذا حتى لو لوش اللي قبل هني هو على هاي قف والبا وحيل هذا ما رحت موتة عن رواك الركان إيجا أيد تاسي تاني بعثي كن تيو وهاي كبرت يصير بيدي كبرت لكن حتى هو إيش كده بيجي مدينة قرو والبا وحي سمعت تموتوين نك على إيه وسمعتي نك بيلا بيلا هنا بيو كلو سمعت بارك إيه وسمعتي ترى دي شغلة اللي ما يصير دي كوسو لابد tan kala dawladda anaga waan qiyaato shalay heshiis aan la galnay waxa ahaay maadaama aan gelin la shaqeynayno gelin aan fadhino cashuurta in nagala dhimo oo laga dhigo 7 meesha 15 ka taa waa laga dhigaa heshiisku ay waagi waqtiga laga mudaharaaday balanti ka baxday 15 ka waa lagu hayaan cashuurta ahayd waxba kama ayna dhimin tiradana waa u laba laamatay oo inta ay 6700 oo mooto ay ahayd 700 kala dul fuush saa mooto kasto halaysan dhin walba hal mooto leh mooto labaad uu sameeyay marka dib weyn ku qabnaa dib weyn magaalada jaamka iyo sideedii ku soo laabtay waxaan aaminsanahay AEB waxay islaamana labadaba marka soo jaamku waa jiraa mashruucan aniga madal waxaan balanqaad uu sameeyay inuu lacagta uu naga dhimo waxa uu naga dhimay ilaa hadda ma ay jiraan wadooyinka iska xiran saacadaha qaar kood iska xiran iyo meelo wadooyin iska jaban yihiin problemaad baa jiro lacagta sidii uu cashuurtan ka qaadaa wax xor wax xishmad kuma lihiin marka mashruuci siiso dhaqaale samaysaa ee bibrika la dhigay ama ahayn waxba lagu kala yareeyaa ma ahayn waa si dhaqaale loo helay ahad waxaan filayaa dawladda hoose inay dhaqaale heshay maalankan ku eeda nahay waa shaqaysa lanahay magaalkii jaam meel walba isgoos walba jaam bakaara jaam sida tarboonka kala jaam meel la kala mara mal maalinkii eeda maalinkii bi shaqaysay magaalka soo gashid nawaab yaabaysa meesha mooto ma socotaa islaado xaradana faaruq waa anuu ka daayna marka dhibaatoasan haysto wallahi marka dhibaatoasna waxa keeni karto waa la fahmi karaa malkii mootooyinka la buufinayo fadlan gili aan lahay shan door lix door wixii la geli kara qof walba ee uu fakanay anuu ka nasiibkeena eed inagu saaciday aa ku helnay wax laaluusa ma dhiibin magaalkeena jaama wallahi bilaaga la dhex socolaanahay marka halka eedanahay lacag fiicanna ma shaqaysano dhibaatona waa ku qabnaa EB marka laga kala dhigana waxaa badan eeda badan eeda inkastoo ay badan tahayna weli mootooyinka jaamka waa sidiisi meel kasta waa jaam marka magaalkii meel la dhex maray malaha qaar xaafadii dhagaxiina ku go'on meel la kal maray malaha baawurtii waaweyn oo degadii aa wada socoto canshuurtii iyo wixii oo dhan ilaa hadda meel laga keenayo malaha canshuurtii 15-teed wax isdhima malaha maanta waxaa ku jirnaa dhib aad iyo aad u weynaa ku jirnaay dowladdana naxriis wax ay noo samaysana maanta ma jirto shacabkeedaa nahay inay noo naxriisato ilgaar ay naga fiirsato nabi harafka bi la dhahayo maalinta ay shaqeynayso waa yartahay mootooyin la'aanaa jirto eeda marka shaqeynayso waxay leeyihiin b e a wax la iskugu dar amale wada shaqeynayaan wallaahi sababaha iga badnaadana waxay ay tahay mootooyin aan la buufininaa jiro oo garaashish iyo guryaal iska yaaliin aan buufsanayn dowladda sharci ay soo rogtay waqtigaas waqtigaas hadda mootooyinkaas la buufi waayo mootooyinka xiseebka toos loo diiwaangelinaa la yiri mootooyinkan oo hadda magaalada ay dhex joogaan aan la buufinin sharciga ay u hoggaansan waayeen waxaa la yiri ma la buufanayo waqtigeeda hadday ay dhaafto dad badanaa masaakiin ayaa mootooyinkooda bac ku daboolan xaafadaha iskaaga jiraan
بل دولة دوحان دي لا إله كعب صدا أنا كمدة لا لوش ليه غاتي لا لوش كحالي غاتي أفرتن دولار ليه غاتي شن دولار وحالي رينج أو ناش ناشا إيه إذا لقاك ديجا سيقر خطر لقاك سو سارا صدني شن دول صدني شن دولار وحالي جاي غاتي بوفن تيا لقاك غاتي مت كشن دولار غاتي وحالي مت كرينجيلا oo si daacad leh oo iskaaga hadli kartid haloodi mootooyinkaada mootadaada aad marka aad gadeysidna lacag gaar ah in ay ku goyso laga yaabaa laakiin hadda adiga 35 tan leh adiga dhiibta dawladda ii diiwaan gelintii leh hadda dhiibtay mootadii waa lagaaga ciyaaraa buufas oo aan caadi ahayn lagu saar saaraya ana Soomaali Somali Cable Muqdisho shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.